الله أكبر الله أكبر حبالها مسلها إكونفورت عاصمة هرجيسا وحا أسقر اللوغو سمييي اللان حريستي جنها كورابيه تليه عيدن كبوليسك جموريه دا سومالي لان سريو غاس مرحون عبدالله فدل إيمان وهبين كي حالايها كو غوريو دي اسمتال كهرجيسا انترناشنال إي عاصمة هرجيسا جناسادا مرحوم كوحا كسو قيب غالي مدحوينها جموريه دا سومالي لان شرقدون كغولياشا شرعي دا جنتا هوغان كاسحاب تا سياسادا حمنا كميدا غولاها وسيرهدا بدي تلياشا كلا دوانا عدمادا قلب كسيدا اي جموريه دا سومالي لان علماء او دين غان عصطو مدح داقاميد يدا دوانا آدو ترابادان او اسكايا كلايمي ديغانا دا كلا دوانا دلكن جموريه دا سومالي لان مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مدن موسيب بيحي عبدي ايا شعبك غير سومالي لان ايا عدمادة قلب كسيدابة كتعسيديي غيري دا كتمي تليه عدمادة بوليسك سومالي لان مرحوم عبد الله فضل إيمان مدحوينها جمهورية دا سومالي لان واحا وكور رمي سويالك وحقباد اي قرنك جمهورية دا سومالي لان ومرحومك كلها سرعيقاس عبد الله فضل إيمان الهي نحرسنا كورابي وحي مسلمين كورينا الله نحرسته inagana ilaahay hayno gudoban xaristo qaran koodan waa ka tacsiideenina ciidamada qaranka waa ka tacsiideenina ciidanka buluuska gaar ahaan baragu tacsiideen yaa uga tacsiideen oo taliyahoodi ahaa arumtiisa waa ka tacsiideenina ilaahay waxaan uga baraynaa halkiisii cawl khair qaba in qoyskii iyo ehelkii uu guriyo marxuubka waxa aynu maanta halkaan u jiraanno ilaahay u baraynaa jannada ka waraabiyo dhammaanteen jamacaynta leeg ilaahay waxaan ku rajaynaynaa inuu naga aqbalo in jannada firdaws soo koraabiyo waxaynu se ku soo koobaynaa ninkaasi qarankun buu shaqaynaya intuu noolaa soddonkii sano u dambeeyey soomaaliland maalintii la aasaasay ilaa maanta waxaan u maraynaa nabadgelyada nin la mida mooyna uga badsay dhisideedii ilaalinteeda inaanu jirin sarkaal hoosu ka soo bilaabay iyadoon station jirin iyadoon xabsi jirin ayuu ka soo bilaabay stationka raggii horreeyay furay fariisteega uu ahaa ilaa maanta ciidanka dhan ee sareegaas uu ka dhismay intaasoo taliyo soo shaqaysayna operationkun buu ahaa howlgelinta telefoonkiisu ma damayn ma seexanayn ma nasanayn nabadgelyadun buu taagnay hadhi habeen ilaahay uu ka abaalmarin doonaa ummaddiisuna ilaahay bay u baryaysaa taariikh ifka oo wanaagsanna uu ku leeyahay oo halka dalkiisa qaranka u dhisaya ilaahay waxaan uga rajaynaa jannada iyo firdowsa ka waraabiyo shirgudoonka golayaasha sharci dejinta xubno ka mid a golaha wasiirada asxaabta siyaasadda xubno magacyadooda ku hadlayay iyo mudanta bulshada soomaalilan ayaa jinaashada dusheeda kaga waramay doorka wanaagsanaa ee marxuun cabdilaahi fadel iimaan uu ku lahaa adkaynta iyo horumarinta nabadgelyada dalkan jamhuuriyadda soomaalilan iyo jiritaanka horumarineed ee qaranka jamhuuriyadda soomaalilan oo uu soddonkii sannadood ee ugu dambeysayba ka howlgelayay ciidamada booliska jamhuuriyadda soomaaliland qaybaheeda kala duwan cabdilaahi iimaan fadal sabriyo iimaan qoyskiisii iyo ehladii iyo gidigeenba qarankaba ilaahay sabriyo iimaan hanaga siiyey nin weyn baa hoyday ma aha jeneral buu ahaa ee nin weyn baa hoyday dhismaha qaranka ka qayb galay hawl badan buu soo qabtay dad badan oo qaranka u shaqaynayay dhibsaday baa laga yaabaa inay jiraan intaynan halka joogtay inta kale maqlasaba waxaan weydiinayaa cafi iyo saamax inay cafiyaan oo saamaxaan waxaan tacsiideynayaa dhammaan qaranka madaxweynaha xukuumadda dhammaan ciidanka biliiska saraakiisha saraakiil xigeenka alfleyd iyo dableyd iyo xaasaskooda waxaan kaloo tacsiideynayaa dhammaan noocyada ciidamada waxaan tacsiideynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay xaasaskiisii iyo caruurtiisii reer fadal oo dhan reer xuseen iimaan waxaan tacsiideynayaa caruurtiisii iyo xaasaskiisii waxaan tacsiideynayaa cabdilaahi dareewal walaalkii ahaa waa nin madaala oo howlkara oo yartahay maanta waxaan isleahay inay ragga la midiin inay ku yaryihiin waddanka hawsha qaranka door weyn buu ka sooceya waxaan ka tacsiyeynayaa naftayda iyo ummadda soomaalilan oo dhan reerku ka tegey cid walbaan ka tacsiyeynaa walaalkeena cabdilaahi fadal iimaan
وحنا إله أكبر إنه الجنة دي وقديقه عبد الله فضل إيمان إلهي سبحانه وتعالى الجنة دي فردوس هجيو وحها هليه قرن وقرن كان كب حي وحنا كوننا هاي الله وتسوي تاجن وانت بدافع وديننا تليه عيد كبليس كاس هاي كاس عبد الله فضل إيمان إلهي نحاسي الجنة هكوا غابيو قرن كشمريد سومال اللان وهرية مدحونا كشمريد سومال اللان يضمن إذا ما ضلك بوليس ك لمن شعب وينها أهل كيسي أنت أصدقني اللي هيستمرية من صادق عن نفسي خصوصا روا حلا يسوق ديوتي كوتشرة وشغل يسوق جدنا يا أو أكتفى أيها دنا كل دنتي وخصوصا روا كوبي تمس صندوق سوق شغل يسوق كوتشرة دنتي إلى هون حريستو وحن تعسي أنو أدرى يا هرتا المدح وينها سومالي لاند مدن موسى بيحي عبدي إيو حكومة ديسا إيو شعب وينها سومالي لاند ودل waxaan leeyahay niqaali ayaa niga baxay ana ku hadlay afka xisbiga oo cid waxaan halkan tacsi uga diraya dhamaan qoyska dhamaan shacabweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan ciidamada biliska iyo caruurtii xaasaskii ka tagay wuxuu ahaa nin feejigan oo u soo jeeda hawsha ciidanka biliska hameenya maalinba dhamaanba booliska qaranka ciidamada qaranka dhamaan baa umada reer Soomaaliland waxaan uga tacsiinaynaa إلهي سمريه إيمان إنك تسيوه الله أول نحرسته عبد الله فضل إيمان وحو كتغي وحو أها آب كتغي إفكا كتغي لبحاس يلبي الله تنع عرورة إلهي هول نحرسته عيدك بوليسك سومالنا وحسوسنا دولا